تاليس كعيدن كبوليس كسومالي لان اياكا هاد لي ديل هبين نمذي حالي تولاك داعي مغالا ده هارجيسا اسلام اركا سينة لغود ديلي عسكري كاترسان عيدن كبوليس كا ايا سيدو كلا كيس كا سهرا اسماعيل هارون او كمي ده هيد مزولين تا حسب غا معارد كا وداني تاسي او شاكتي ان دوان مغالا ده هارجيسا لغو قيستي چردل ايا افتوب تاليس كعيدن كبوليس كسومالي لان وحا وشاكي ان غعان كودقلها ديل كاسي قيستي غعان تلغوها يو اسلام اركا سينة شرعي غال لهورجين دونو يستا كلا تاليس كعيدن كبوليس كسومالي لان وحا وحسي inay ku hawlayeen kiiska saaray Ismaaciil Haaroon oo ka tirsan xisbiga wadani isla markaasina dhawaan sheegtay in jirdil iyo aftoob la isku daray oo lagu geystay magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland maanta halkan waxa ku qabanayna shir jiraayid oo aan kaga hadlayno laba qodob qodobka koowaad waxaanu umada Soomaaliland ku wargelinaynaa booliis ahaan in xalayto magaalada Hargeysa lagu dilay Dable Abdullahi Ali Ahmed oo ka tirsanaa qaybta booliska bariga Hargeysa ama saldhiga booliska Macallin Haaruun askariga eedaysanaha dilay gacanta lagu soo dhigay booliisku waa xidhan yahay kiiskiina waa la baarayaa ninka dilka ku eedaysanay ma fakan in badan baa la raadiyay xalayto saaka soo dhawaadkii baa la qabtay CID-du ku xidhan yahay kiiskiisina waa la baaraya maxkamadana loo gudbinaya biri ama maanta ama biri cidii danaynaysa sidaa hawlo socoto kiiskaas wax maqan ma jiraan marag baa jiray arrinka kiiskaas waa ka waxaanu leenahay Allah uu naxariisto marxuum Dable Cabdullaahi Cali Axmed isagoo shaqo ku jiray bintay oo gacan ka xaq darin dishay garsoorkaana la marinaya eedaysanaha u xidhan waxaan intaa ku darayaa dilka ilaa hadda sidaan loo aragno dilka askarigaas waa dil caadi u dhacay dilalka kale siday u dhacaan kama muuqato in qabiil loo aanayay ama loo dilayay qabiil ama wax kale sida baaristu muujinayso waxaan halkaa ka digaynaa dadka si kale wax u dhigay ee qabiil baa loo aanay iyo loo dilay arintaa waxba kama jiraan booliska Soomaaliland askarigaanu isagu ka tirsanaa cidda koowaad ee uu ku xaq lahaa inay u qabato gacan ku dhigla waa booliska waana loo soo qabtay gacan adag baa lagu soo dhigay cidii si kale u sheegaysa ha ka baxdo taa eedaysanayna maxkamadda la horgeynay qodobka labaad ee halkan ka hadlaya raacinayo waxa weeye arrin ama dhacdo maalmahan meediyaha la wadwado arrinta Sahre Ismaaciil Haaruun inanta Sahre Ismaaciil Haaruun report bay keentay ay tiri niman bay aftoobay oo jirdiligu sameeyay booliisku ilaataa uu yeeray saldhiga la keenay saldhiga booliiska qurac dheer waxba lagu weydiiyey iyana waa la soo gudbiyey ilaa CID baa la geeyey waxba laga qoray kiiska baaristiisa way socotaa iyada wixii looga baahan yahay inay sheegto tilmaan la raaco si loo cadeeyo kiiska oo raadadkii traceskii ama clue waxa la yiraahdo la helo waxay sheegtay nimanka afduubay inaanay garanayn gurigii la geeyey inaanay garanayn marka marag iyo cadayntu liidato sidaas oo kale booliiska waqti dheer bay ku qaadataa dadka arrinka wadwada ha ogaadaan inaanu booliisku dadaal yaraysanayn taliyaha ciidanka booliiskuna amar adag ka bixiyey ama booliiska saldhigyada ha ahaato ama CID ha ahaato ama qaybaha booliiska wardoonka ha ahaato intaba baaristeeday ku jiraan natiijo wixii ka soo baxna ummada uu soo bandhigi doona hadii la yiraahdo taana waxaan leenahay ummadu ha ogaato in gacanta lagu hayo Sahre Ismaaciil Haaruun muwaadiniinta qaaliga ah ee loo shaqeynaya ciidanka ku adeegayay ka mid tahay weena gabar sharafan inaanu natiijo ka gaadhno kiiskeedu cadaadana booliisku jecel yahay wa maxamed xudeyfi wararka laanta afka soomaaliga telefishinka CBA Hargeysa.
واو أسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله سحب معك كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم $10 بات كش بنكرتها شنبات كش بنكرتها شنية تومبات كش بنكرتها لبات تومبات كش بنكرتها